ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen madaxweynaha dowladda soomaaliya in uu fuliyo ballanqaadkii ahaa in caafimaad dibadda ah loo qaado wariye cabdirasaaq balaaga sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena maxamed ciise maxamuuda allah caafiyo wixidda ilaahay u qadaray waa halkiisa laakiin insha allah tacaala balaag waan daaweynaa yaaliira waa la daaweynaa daaweyntiisa anigaa qaaday haddii alla yiraa dibadda loo diraa waa la daaweynaa hadii alla yiraa laba sano ka hor ayaa wariye cabdirasaaq cilmi balaag waxa uu ku dhaawacmay rasaas ay kooxo hubaysan ay ku weerareen xilli uu ku sugnaa meel aan ka fogeyn gurigiisa oo ku yaalla magaalada muqdisho wixii xilligaasi ka dambeeyey cabdirasaaq balaag waxa uu galay saddex qalliin oo caloosha ah kuwaas oo dalka gudihiisa lagu sameeyey kulan maanta muqdisho ee isugu yimaadeen bahda warbaahinta ayaa waxay madaxweynaha soomaaliya ay ku xasuusiyeen ballanqaad horey ugu sameeyey wariye cabdirasaaq balaag oo ah in dalka dibaddiisa caafimaad ahaan loogu qaadayo waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay abwaan cabdulaahi cismaan guure iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed maahir jaamac aadan madaxweynaha soomaaliya ballanqaadkiisiina bilaa ka soo wareegta waxaan xasuusinaynaa madaxweynaha mashquulkiisa ayaa badan inay daacad ka tahay waa ognahay oo uu rabay inuu caafimaad u qaado hase yeeshee waa uu ka mashquulay waxaan xasuusinaynaa cabdirasaaq xaaladiisu inay intii ka sii liidatay madaxweynaha marka waxaan leenahay adigaa u madaxo mawla ku xil saaree masino madaxdii dowladda soomaaliyeed gaar ahaan madaxweynaheennii bal in uu xooggiisa isugu geeyo islamarkaana waxyaabaha yar ee haray ee dhiman ee dadaalka lagu baxnaaninayo balaag runtii uu fursad yar siiyo oo uu runtii arrintaa furdaamiyo waxaan kaloo codsanaynaa sida abwaanka uu ka dhawaajiyey ama agaasima guure uu ka dhawaajiyey balaag mar waa muwaadin soomaaliyeed marna waa wariye soomaaliyeed halganka iyo runtii dadaalka ay ugu jiraan saxaafadda soomaaliyeed keliya maaha xitaa muwaadiniinta soomaaliyeed mas-uuliyad baa ka saaran oo runtii in waxa laga qaban karo xaaladiisa caafimaad hadba sida ay suuragalka ku tahay in la wajaho ehelada wariye cabdirasaaq balaag ayaa sheegay in xaaladiisa ay ka sii dareyso maalinba maalinta ka dambaysa waxaana mararka qaarkii dhaawacyo horle ku abuuraya goobihii qallimada looga sameeyey ee caloosha sida uu sharaxayo muuse maxamuud jiisow oo ay isla shaqeeyeen wariye cabdirasaaq balaag hadalka madaxweynaha inuu yahay dekreeti soo baxday inuu yahay hadal ka soo baxa mas-uul dowladeed inuu yahay amar uu farayo inta ka hooseyso waxaan ka codsanaynaa kalkaaliyaasha iyo inta ka hooseysa ee amarkaas uu ku socdo inay dadejiyaan dadka kale heli kara inay u fududeeyaan ay noo qaadaan wariyaha naga xanuunsan intaa hadhow loo tacsiyey lahay ama neef la geyi lahay ee tacsidi waxaa nooga fiican maanta inta uu xay yahay inna loo qaado dadka uu quseeyay amarkaasna ay soo dadejiyaan waana mahadsantihiin guddi loo xil saaray xaaladda dhaawaca wariye cabdirasaaq balaag iyo fulinta ballanqaadka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sheegay in la dhameeyey dhammaan dokumentiyada ama caddeymaha looga baahnaa in dal dibaddiisa looga qaado wariyaha balse ay gara la'yihiin halkay wax iska qaban la'dahay ilaa ay iminka maxamed ciise maxamuud soomaali cable tv muqdisho